marka la isla barbar dhigayo dhaqaalaha dawladaha dunida, waxaa la qaataa oo halbeeg laga dhigtaa wax soo saarka waddan kasta, loona yaqaano GDP, sida aan ka soo xiganay sanduuqa lacagta ee IMF. Wax soo saarka dawladaha dunida ayaa sanadkii ina dhaafay ee 2022 waxa ay gaartay 94 triliyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhaqaalaha intaas leeg waxa ay 50% ka yimaadaan 4 dowladood oo kaliya. 10% soo harayna dawladaha dunida ayuu ka yimaadaa. 4 dowladood ayaa kala ah waddanka Mareykanka, Shiinaha, Jabaan iyo Jarmalka. Dhaqaalaha ugu badan dunida waxa uu gacanta ugu jiraa 4 dowladood. Hal dowlad oo kaliya oo ka mid ah 4 dowladood ayaa waxa ay ka dhaqaale badan tahay qaarad oo dhan, sida qaarada Afrika oo kale. Haddaba, maxaad ka ogtahay 10 waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida? Waddanka koowaad waa Mareykanka. Wax soo saarka gudaheed ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu gaarayaa 22.94 triliyan oo ku dhowdhow 23 triliyan. Waa waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxa uuna hogaaminayaa wax soo saarka waddamada adduunka oo dhan, isaga oo dunida oo dhan u dhoofiya alaabaha uu soo saaro. Sidoo kale waa waddanka ugu maalgashiga badan caalamka. Waxa ugu badan uu dhaqaalaha dalkaasi ka yimaadaa ayaa ah hantida maguurtada ah. Waddanka labaad waa Shiinaha. Wax soo saarka gudaheed ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu gaarayaa 16.86 triliyan. Waa waddanka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Shiinuhu waa waddanka ugu horeeya dunida xagga warshadaha iyo wax soo saarka. Dhaqaalaha ugu badan waxa uu ka helaa warshadaha, adeegyada iyo wax soo saarka beeraha. Waddanka saddexaad waa Jabaan. Wax soo saarka gudaheed ee Jabaan waa 5.1 triliyan. Jabaan ayaa ah waddanka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, isaga oo wax soo saarka gudaheed ee dalkaasi uu gaaray 5 triliyan. Waddanka afraad waa Jarmalka. Wax soo saarka gudaheed ee Jarmalka ayaa waxa uu gaarayaa 4.23 triliyan. Waddankan waa waddanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, waana waddanka ugu dhoofinta badan gawaarida, isaga oo dhoofiya 20% gawaarida dunida oo dhan. Waddanka shanaad waa waddanka Ingiriiska. Wax soo saarka gudaheed ee waddanka Ingiriiska ayaa gaaraya 3.1 triliyan. Waddanka lixaad waa India. Wax soo saarka gudaheed ee waddanka India ayaa gaaraya 2.9 triliyan. Waddanka toddobaad waa Faransiiska. Wax soo saarka gudaheed ee Faransa ayaa hoos u dhacay xilligii koronaha, haddana waxaa jira kaalmo dhaqaale oo ay la garab taagan tahay shirkadaha waaweyn. Waddanka sideedaad waa Talyaaniga. Waa waddanka sideedaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, iyada oo wax soo saarka gudaheed uu gaarayo 2.1 triliyan. Waddanka sagaalaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waa waddanka Kanada. Wax soo saarka gudaha waa 2 triliyan oo dollarka Mareykanka ah. Waddanka ugu dambeeya oo ah waddanka tobanaad waa Koonfur Kuuriya. Wax soo saarka gudaheed ee dalka Kuuriya waa 1.8 triliyan oo dollarka Mareykanka ah. Waddankan ayaa ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Aasiya.